محمد أمين عيسى هو ويل تضب سنجيرا وحاو ليل دريا هاي حنون كودا عاي مركي وجري تضب بلود مدوكو سيمان تضب سنوها يو محمد يرى سرير تلساري هاي حنون كودا عاي رانتي سي محمد أمين عيسى دوان ايا لغا كيني دق مدى حرار ديريا قبل كمدوك سي حالة دي ساعة في ماد هالكن لوغو دبي بو كهور انتا انا لكينين مغالة مقدشو محمد أمين مجرتو حرون عافي ماد او هريا يو جيين ايل كيسا intii ay ku sugnayeen degmada Xaradheere kadib markii la keenay magaalada Muqdisho ayaa la geeyay isbitaalada ku yaala magaalada dhaqaatiirtii loo geeyay ayaa sheegay in maxamaamin uu qabo xanuun dhanka maskaxda ah uuna u baahan yahay in laga daweeyo xanuunkaasi qoyska dhalay wiilkan yar oo 7 sano ah la ildaran xanuunka ay dhaqaatiirtu ka soo sheegeen waa qoys danyar ah oo ma awoodaan qarash ay wiilkooda ku geeyaan goobaha caafimaadka Faadumo Daahir Xasan oo ah hooyada dhashay Maxamed Amin Ciise ayaa markii hore sharaxaad ka bixisay xanuunka uu wiilkeeda la ildaran yahay. Todoba bilood oo xanuun ku bilaabay ilaa hadda oo hayaa oo jira 7 sano. Maal wax aan geeyay ma jiraan dhaqtar isbitaal oo dheeraa macaane iyo ukhra jimcaalo ma hanay. Kasto ukhra jimcaalo ka qaata daawo oo qal. Waa dhaqaatiirta aggeysay markii maxay ku sheegay? maskaxiisa cilad ka jira waxa wasaasay u dhahay Allah tahwa Allah ka raxan ima isxoo ima isna sheegin dawayn ka sii dhan dawayn kana caawin han anu siya qalal qawo waaw qalala qalal ka sii wax oo qaata ma jira caano ma ahay aan kii caana ha aan hata si fiican u qaadana ma xaruma caafimaad kale baarka in biso waan geelay laakiin dantaan isaamixin wax aan ku geeyaan heesa hooyo Faadumo Daahir Xasan oo la murugsan xanuunka wiilkeeda ayaa sheegtay inaysan awoodin qarash wiilkeeda ay kaga daweeyso xanuunka ku dhacay bulshada Soomaaliyeed ayayna ka codsatay inay ku soo caawiyaan wixii karaankooda si wiilkeeda looga daweeyo xanuunka maskaxda uga dhacay bulshada Soomaaliyeed dal iyo dowlad meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaa inay caawiyaan muslimiinta walaalheeda هاني سي حفايدي صاوير ما قدان كار كاو عفمات كيسا وح آن قلت على حتى مهستو جرديسا وان كوغيستو ميلو مركب والله انت والله هيغا مسلمين تأيو حان كعصنا إنا يعاويان ما يعطي كور ميلو وح يعد يعاويان انتو مجران مركب إن شاء الله تان دايو ريسا والله مسلمين تأيو مركب إنا يعاويان kaasana halu bi jooga dalkii dibadda isaga ugu weyn mid kale ka yarno iga xanuunsan yahay asagana lug iyo gacan oo xogaa ka yahay brelis asana xanuun mahay ha laakiin wali ma qalalin asagu gama dhaca laakiin waa lugta si gacantaas oo brelis ka yahay xogaa lugta marka isku cudur miya lugta sadar ninkaas ma aanan geynin bawle meel ma aanan geynin wax uga wali ma aanan baari isna ma ka jir waayo isagana waxa uu taxrisana jir waa wankaasa فإساءة إبراهيم شبل تي في مقدشو